السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحاب سوء دوالة أصحاب روحي نو سعودي إيوان كيني ترونومتريكا عشر كيني ودمي وحا أينو كسو حاليني نكسامبل كان سدو كلي وحا أينو إسلافيريني وأين كسو هذا النقاب قصين تلو حاليو سدو كلي وحا أينو كسو هذا النقاب قلو حاليو كوستيتا سدو كلي وحا أينو ودمينتي isla soo fiirinay qaabkan ama xaqiiqatan costa way isla soo fiirinay anagoo soo saarnay 1.73 cm anagoo soo saarnay en hadaba anagoo qaabkan waxaan ku soo saarnay asxaabey anagoo isticmaaleyna en oo isla qaadanay wax la yiraahdo en cost hadaba waxaan isla fiirin doonaa maanta 1.73 gas ba waxaan ku fiirin doonaa anagoo isticmaaleyna tan sidoo kale waxaan soo saari doonaa 1.73 ga anagoo isticmaali doona ee oitocrastiora sidoo kale waxaan soo saari doonaa saddex xagalka ee labada xaglood oo ino dhiman tan oo waxay tahay wax la yiraahdo theta aan ku qori doono iyo tan oo wax la yiraahdo beta aan ku qori doono hadaba casharkeenno inta aan buu ahaan doona hadaba asxaabay hore waxaan uga soo hadalnay oo aan soo sheegnay in markasta oo maskaxdan aan ku hayno soo ka so hadaba asxaabay waxaan ku yiri taanta waxa aynu ku helaynaa baan ku yiraahday taanteeta waxa aynu ku helaynaa baan ku yiraahday opposite-kayga waxa gashayda lixdanka aanu ka duulaya lixdanka aanu ka duulay opposite-kayga waxa la yiraahdaa waa 3 cm inuu waa maxaa opposite oo loo qaybiyay adjacent-kayga waxa la yiraahdaa waxaan ka soo qaaday inaanan ahayn oo z-tayda baan ka soo qaadaya yani waxaan rabaa inaan ku proof gareeyo hadii aan cos isticmaalo aan ku soo saaray taantana labada aan isla qaadanaya aan ku soo saari karo bayzocras theoremka naftiga aan ku soo saari karo hadaba waa opposite-kiga oo loo qaybiyay z yani xagasha waan haystaa line-ka waan haystaa 1.73 cm weeyaan laakiin waxa raa inaan soo saaraan rabaa oo aan taanta hadii aan ku xisaabiyo inay soo bixi ka dhob aan fiirinaya marka hadaba xagashada wax leedahay waa tan 60 waxay la macnaa tahay opposite-kiga waa 3 cm loo qaybiyay z oo aanan garanayn hadaba tan 60-gaygu hadii aan xisaabiyo oo aynu isla fiirino tan 60 waxa ino soo baxaysaa qiimo dhan tan 60 waa 1.73 waa maxay calculator-ka hadda ku fiiriso waa 1.73 waxa ay la macna tahay 3 cm oo loo qaybiyay z hadaba cross multiplication hadii aan isticmaalo waxa ii soo baxaya wax la yiraahdo halkan waxa hooseeya 1 waxa ay soo baxaya 3 markaan ku dhufto intaas wax leedahay waa 3 cm waxa ay la macna tahay 1.73 oo lagu dhuftay z hadaba dhinac kasta waxaan u qaybinayaa 1.73 baan u qaybinayaa si ay igu soo baxdo z ku oo qiimaheeda aan u helo yani halkana waxaan u qaybinayaa 1.73 halkana waxaan u qaybinayaa 1.73 hadaba markaan u qaybiyo z waxa ay soo baxaya qiimaheeda saxda oo ah 3 oo loo qaybiyay 1.73 waxa ay soo baxaya saxaabi hadda isu qaybisaan 1.73 baa ay soo baxaya sidaana wax la yiraahdaa waxa aan soo saaray qiimaha kan zid baan soo saaray anigoo isticmaalaya tan hadaba waxaan isla fiirin doonaa hadda in aynu soo saarno isla 1.73 gaas anagoo isticmaalayna bayzocras theorem sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad u baahato inaad isticmaasho bayzocras theorem-ka laftigiisa in aad ku soo saari karto hadaba fiiri bayzocras theorem-ku wuxuu ku lahaa hypotenuse-ka oo square garaysan waxa uu la macno yahay square garaysan oo lagu daray base-ka oo square garaysan hadaba hypotenuse-kaygu wax la yiraahdaa waa 3.46 oo square garaysan lagu daray lankeyga eedaydu triga ka soo qaaday inay tan ee tahay tan base-keygi ay tahay ka soo qaad oo lagu maya afwan waxa ay la mid tahay baan leeyahay halkaasi lagu daray ma ahan waxay la mid tahay eedaydu oo square garaysan oo ah 3 oo square garaysan lagu daray b oo square garaysan hadaba 3.46 hadii aan square gareeyo 3.46 hadii aan square gareeyo waxa ay soo baxaya 19.97
waxay la macna tahay 9 oo lagu daray b oo square garaysan hadaba 9 ka hadaan wareejiyo waxay noqonaysaa 17.97 oo laga jaray 9 waxay la macna tahay b oo square garaysan hadaba 17.97 hadii aan ka jaro 9 waxa ay soo baxaya 2.97 baa ay soo baxay ay soo baxay 2.97 waxa ay la macna tahay b square garaysan sidoo kale dhinac kasta waxaan gelinayaa dhinac kasta wax leedahay root baan gelin ka saaraya marka waa maxay waa b square garaysan waxa ay la macna tahay 2.97 dhinacna waxaan gelinayaa root dhinacna waxaan gelinayaa root square ka iyo root way isla baxayaan b na waxa ay la mid noqonaysaa 2.97 oo ku jira square root hadaba square root ka hadaan ka saaro 2.97 waxa ay soo baxaya b waxa ay soo baxaya 1.72 centimeter anuu ma hay hadii dhinac kasta qaab kasta loogu shaqeeyo ama exact value ba iskeenayaan ama wax la yiraahdo waxa ay isugu ekaanayaan wax la yiraahdo qiimo yar oo wax la yiraahdo baa laga yaabaa in ay isku midka noqon waayaan hadii marka tan oo kale aan soo duubo oo kale 1.7 baa u soo duubay ta kale 1.7 ta kale 1.7 marka wax la yiraahdo haddii aad ku shaqeyso wax leedaa baysan karamna qiimuhu wuu ku soo baxayaa haddii aad ku shaqeyso wax la yiraahdaa sin cos curve hadda ku shaqeysana asxaabay qiimaha saxda ah uu ku soo baxayaa hadaba asxaab intaa waxaan ugu gudbayaa gabi ahaanba qaab kasta haddii lagu weydiiyo oo xisaabaadka looga shaqeeyo ama ha noqoto qaab kasta ah in qiimahaagii uu ku soo bixi doono sidoo kale hadda waxaan isla fiirin doonaa asxaabay xaglihii inaan laftigoodii la soo bixi karno maadaama dhinacyada nooc kasta oo dhinac ah hadda waa la soo bixi karaa awoodna waa u leedahay inaan la soo baxdo hadda waxaan isla fiirin doonaa maanta xaglihii baan isla fiirin doonaa qaabkii xaglihii aad ula soo bixi lahayd hadaba xaglaha markaan xisaabinayno asxaabay hadda fiiri xagashan waan haystaa oo 6 weeyaan xagashatan automatically qiimaheeda waan garanayaa oo inaan ka shaqeeyoba igama baahna oo waxa ay sababta iga baahneen waxa weeyaan waa right angle waan garanayaa waa 90 marka waxaan leeyahay theta waxa ay la macna tahay waan leeyahay 90 degree because sababtuna waa maxay waa right angle weeyaan beetana waxa la yiraahdaa waxa ay la macna tahay qiimaheeda waa inaan la soo baxo haddaba waxaan leeyahay marka fiiri xaglahaas oo dhan markii la isku daro waxaan leeyahay 60 degree oo lagu daray theta oo lagu daray beta waxa ay la macna tahay baan leeyahay 180 sababtoo ah sum of triangle key weeyaan waa maxay horta bay xeerkaas aan haystay beta inta ima leekaan intaas aan garanahay hadaba waxa leedahay beta waxa ay la mid noqonaysaa marka xagashan waan haystaa waa 6 xagashana waan haystaa waa imisa waa 6 oo lagu daray theta waan haystaa waa 90 oo lagu daray beta waxa ay la macna tahay 180 hadda labada hadii la isku daro asxaabay waxa ay waa 150 oo lagu daray beta waxa ay la macna tahay 180 betana waxa ay la macna tahay 30 tikriib ay la mid tahay hadaba hadii xagasho lagu dirana asxaabay qaabkaasi waa la soo bixi kadaa hadii teacher uu ku siiyaa xabo takalada waa automatically waa haysataa oo 90 waa iska cadahay tan kana wax la yiraahdaa qaabkaasi baa kula soo bixi kadaa waxaa laga yaabaa in uu marar aan lagu siin oo meesha laba xaglood hal xag dhinacyada in lagu siiyo oo xagal lagu diro waa macquul dhinacyada in lagu siiyo oo xagal lagu diro waa macquul markaana sidee baan ula soo bixi doonaa markaana qaabkan baan ula soo bixi doonaa hadii xagalna loo diro oo khasab ma aha markasta dhinac lagu diro marka qaarkood waxa lagu diri karaa xagal tusaale xagashanaaba lay diray maantaba xagashana lay diro halkaasa waxa laygu qoray wax la yiri teta dhinacna saddex dhinac waa laysiin karaa haddii kale lama siinayo oo taano kale dhinacna uma baahni maanta haddaba waxa la yiri xagasha soo raadi baa laygu yiri waxaa soo xisaabisaa xagasha soo xisaabi haddaba waxa isweydiinayaa marka maxaan haystaa marka dhinacyada aan haysto waa inaan ogaadaa reference angleskaygi maanta maxaa ka soo horjeedaa waxaan haystaa opposite fiiri waxaan haystaa opposite iyo waxaan haystaa hypotenuse haddaba waxa isweydiinayaa opposite iyo hypotenuse yaa isu ka xiri jiray same baa isu ka xiri jiray markaasaan waxaan leeyahay sin theta waxa ay la micno tahay baan leeyahay opposite kayga oo ah 3 centimeter
هيبتينوس كي يقول سكون وياهي 3.4 سنتيمتر سنتيتا واحد إلى معناتها هاي إن لبضع السمر كان يسوق يبيه أو 3 سنتيمتر لو قيبيه 3 سنتيمتر أو لو قيبيه 3.46 وحيقة صوبة حاية 0.867 وحيقة صوبة حاية كدونا محالة يا دي لين عكستا أنا حقاش أتبع حلي قربا وحلي راضو تيتا اللي قربا لين عكستا نو حانكو خصبانا هي مركا إنا نو قيبيه وحلي راضو سين لين عانا سين بانو قيبنا يا لين عانا وحانو قيبنا يا سين بانو قيبنا يا لبدا سوى اسلا بحيان تيتا وحي لم تهي تنا ما دام اي هو سي اي تي كربي تغيسا يدو انفيرسي بتغيسا سين انفيرسي حل 0.8667 هذا بالكالكوليتر كاغا مركا اد غليسو او اد غليسو وحلي يراها ان سين انفيرسي اد غليسو سين انفيرسي 0.8667 مركا اد غليسو حقل دون حكو صوبة حيسة لح دم باكو صوبة حيسة كالكوليتر كاغا هدي اد كليسو هدب اصحابي هدي سيل لقود رقاب كاسا وشغي نيسا هدي حقل لقود رقاب كاسا حقش انا لفت جيدة وحلي رهلا لو سوهلا يا مركا انو اما حي اي نوع عقاب كاستو او لقود رواكو سوهلا كدامر مركا كواد فيري حير كاغا سين وحن يري فيري سين وحلا معنا تبانير او بسيت يجيبا نقورتي لبدا تيراني سوقيبي 0.867 بايلا متاي إن عكس ما كسين بانو قيبي تيتا وحي لا معناتها هي سين او لو قيب 0.867 او لو قيبي سين كدبنا واحد ليرا لا سين تن وحي هذه سقرب هذه سا هذونا واحد ليرا لا انفيرسي بيكو تجي سا ما قام حي ضم يعني سوانا بيكو تجي دون تاكورا كدبنا هذا كالكوليتر كي عادي وقلين دون تاو حلا سين انفيرسي 0.867 انت كالكوليتر كي عادي قلي سوا حكو صوب حيا حاجة شو إني لقيت هاي لحدا لحدا نوح ليرا لا وقيمه هداية أو عينه استعمال لويا taana dayo wax soo saarnay mise yahay wax soo saarnay taana wax la yiraahdo sodon soo maahay isagana aan soo saarno marka yani oo bas sodon ki hadayaan xisaabinay isagana aynu ku soo saarno anagu isticmaalayna xeerarkeena ka faa'iideysanayna farmaanta aan ku soo saarno xeer kale aan ku soo saarno maanta tan waxa ka soo qaadaya in iyada aan balay dirin ba kana wax la yiraahdo in aan isaga lay dirin aan ka soo qaado kadibna aan ogaado wax la yiraahdo waxa la iga rabo iyo waxa la isiiye maanta xagashana la yidhi dibad saaleh hadayna wa soo saarnay mise aanaday soo saarnay sodon bay soo sodonki aso inu soo baxal raamay hada maanta arigu maxaan haystaa opposite fiir waxaan haystaa waxyaalaha aan haysto waa in aan marka koowaad aan karnaaya hypotenuse kii maanta waan haystaa kana wax la yiraahdo opposite kii maanta waxba igi ma qorna macnaheedu waxa opposite ma aan haysto laakiin waxaan haystaa adjacent hada wax weydiinay adjacent iyo hypotenuse ay xiriirin jiray automatically la maskaxayda waxa ku soo dhacaya cosine baa ku soo dhacayna marka waxa la leeyahay cos sin waxa ay la macna tahay adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse kadibna cosine waxa la yiraahdaa cosine ma haysto xalashi waxa ay la macna tahay adjacent oo waxa la yiraahdaa waa imisa 3 cm oo loo qaybiyay and hypotenuse kiga oo ah 3.46 hadaba labada marka aan isu qaybiyo asxaabay labada marka aan isu qaybiyo aan isu qaybiyo marka cos theta waxay la macna tahay aan dhaho 3 oo loo qaybiyay 3.46 waxay soo baxay 0.867 okay kadibna wax la yiraahdo dhinaca kasta cos u qaybino dhinacaana cos aan u qaybino ina ana wax leeyahayda afwan tan cos kali aanu qaybinina ana cos aanu qaybin kadibna halka theta waxa ino soo baxaysa cos inverse oo lagu dhuftey 0.867 kadibna inta marka aad galiso aad dhaado cos inverse 0.867 waxa ku soo baxaysa in xagashu leegtahay 2.29.88 at least xagga shu wax la yiraahdaa waxa isaga dhowdahay taqriiban waxa la oran kara 30 degree hadaba saaxiib qaabkaana wax la yiraahdaa xaglaha hadii lagu diro waa wala soo bixi kadaa xaglahaana qaabkaas waa wala soo baxaysa dhinacyada hadii lagu weydiiyana asxaabay ee qaabkaasi waa wala soo bixi doonta ee hadaba casharkeena saddexaad asxaabay intaas aan ku soo gabagabeynayna casharkeena waxaan ku baranay ee in xaglahi aynu ku soo xisaabin karno ay nooc ama seena noqoto goosa noqoto taan ha noqoto
ama hypotenuse ha noqoto wax leedahay Pythagoras theorem sidoo kale waxaynu ku aragnay qaabka xagalaha loo soo xisaabiyo ee gabi ahaanba xagalaha qaabka loo xisaabiyana waynu garanay ee hadaba asxaabta intaas aan ku soo gabagabeeyna casharkeena saddexaad ee inta aynu ku kulmi doono casharka geesahiga ee waa annagoo isku duban oo idin leh isma dhaafno fi amaanillaah.